maalmahan waxa la isu eedeeyay in ay meedaha la isu marinay hebel aad dilay dad la laylo leeyahay dadkani wuxuu ka soo bilaawday 14kii October dadkii lagu lay soo bay 14kii October waxa ku xigay Bariir waxa ku jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkii lagu lay oo kabeedo lagu duugay waxa ku xigay muxuu ahaa saraakiishii lagu laayay shabeelada hoose oo jeneraal Cumar Dheere ka mid ahaay waxaa ku xigay jeneraal Galaal waxaa ku xigay saraakiishii lagu laayay saldhigga Waaberi oo meeshaasaa shir ka jira imaad inta la isugu yeero markaas qof qarxa loogu keenay waxaa ku xigay ninka la yiraahdo Cabdicasiis Afrika taraajadaas laga soo bilaabo 8 Febraayo 2017 ilaa abtinaa uu xilka ka degay maxamed cabdulaahi farmaajo inta ka dhexeyda asagii tiimkiisa ku shaambareysan tahay cid kale wax laga weydiinaa ma jiraan dadka ku go'doonsan eritrean ayagaa wax laga weydiinayaa soomaalidu waxaa la rabaa marka inay wax ogaato horta imaala awaa lama rabo xisaabtanku waa inay meel soo maraan wuxuu waa inay taraajala yihiin waa inay raad raac leeyihiin caaween muxuu ahaa ii sheeg waxaan hadda soo jeedinaa taliyaha nabad sugudda iyo madaxweyne xasan sheekh kiisaska waa la baari karaa laakiin maxkamad geyn wax la yiraah aysan dhicin ilaa laga dhiso adeegii garsoorka markii golihii adeega garsoorka la dhiso ee garsoorka dib loo habeyn lagu sameeyo markaa kabacdi wixii eedaysanaa dembilo waxaa la dhihi karaa qofka markii dembi lagu helo hadda eedeymaa la isku tuurtuuraa qof kastoo raad soo galana waa in loo yeero oo maxkamadda ku raad baxo marka waxaan leeyahay marka 14kii October laga soo bilaabo iyo maalintii xilka laga wareejiyay intii ka dhexeysa wixii dhacay xisaabta daday leeyihiin madaxweynuhu ugu sarreeyo taliye nabad sugo jiro taliye ciidan ku jiro wasiirro ku jiraan xildhibaano ku jiraan ay ciddii raad soo gala in lala xisaabtamaa waxaan soo jeedinayaa cadaalad waa in la helaa cadaalad haddaan cadaalad la helin oon haddana cadaalad la helin oo haddaanad cadaalad la helin oon garsoor cadaalada la helin dalka abni ka jiri maayo fawdo iyo dhibaato iyo dagaal iyo dilow na galayaa waxaa laga dadaalo cadaalada oo kow hal hormarayo golihii adeega garsoorka waxaa jirtay dowladdii kacaanka waxaa jirtay maxkamada yiraa maxkamadda badbaadada maxkamadda badbaadadu waxay xukunto waxaa marjac u ahay guddi marjac la yiraahdo oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad jeneraal xuseen kulmiye arfax oo guddoomiye u yahay dadkaasaa xukunkaas maxkamaddu riddo ayaa naqdi jiray wixii saxana ka qaada jiray xunna ka reebi jiray oo dadka dembi lagu soo danuub been abuur ahna out fasaxi jiray dadka been abuur ahna saxana wixii muteystaan marsii jiray laakiin hadda maxkamadaan marjac lahayn oon golo adeeg garsoor lahayn cadaaladii hala soxo dalka nabaddu waxay ku jirtaa cadaaladda wada joogu waxay ku jiraa cadaaladda wada noolaashadu waxay ku jirtaa cadaaladda ciddii cadaaladdii danina ay ma rabto nabadnimo iyo dowladnimo ma rabto dowladnimo iyo nabad waa cadaalad waa in garsoor cadaalada la helaa.